hadinaya kuntumeeyada reer khaatumo ee odayaasha ah ee meelo fog ka kala timi ilaa ceerigaabo ilaa xudun buuhoodle buucame laascaanood odayaasha ka yimi wuxuun baan maqallaa khaatumo waa afar qof war afar qof iyo cidda ka xajiimoonaysa madaxweynaha khaatumo war saanu aamini karno aanu dariiq u wada mari karno berri yaa walwal nagu haysa ninka maanta ka xajiimoonaya madaxweyne intuu sii joogi doono magacaaba wadan doono ayba tahay wax kooban ninka kaa ka xajiimoonaya wallaahi waa abtinimo kasta waxaa ka haboon tacagta loo dhigo waryaan la qulaaqusha raacin war waxbaa lagu heshiiyey war macnaheedii ma aha wixii baa dhammaaday wax waa ku heshiinay annagoo miyir qabnaanuna ku heshiinay war arrimaha qodobka ugu horreeya ah dastuurka la furaya war guddi baa loo saarayaa war waxyaalaha annaka noogu weyn ee dastuurka aan leenahay ha loo furo maba aha mid khaatumo ah war mid Somalilanta cusub oo dhan ay ka faa'iidaysanayso weeye war meel rule of law war meel sharci iyo kala dambeyn iyo constitutionality iyo hay-adaha dastuuriga ay la dhistay ay shaqeynayaan war dastuurka Somaliland wax badan baan akhriyay ka u arka marinka quree maanta u furan inuu ka yahay wax yaab leh oo marnaba aanan fahmaynin oo galabtadan aanu ka wada hadlaynay war Puntland baa nagu duulimaada Puntland baa siyaasad ahaan military ahaan dhaqaale ahaan nagu duulimaada warada rayaal oo nala garto gacan na siiya war hadda marna waxaa la odhanayaa nimankan ma rumaysanayno waa harti waa daarood war bal hartiga iyo daaroodku haba ii dambeeye war salkaba dhulka dhigi kari mayno war maamulka buuhood leh maamul naga duldhisaya ee ciidamo la sheegayo hadda kuwa horo dhowr boqolihiina joogeen kuwa dhowr boqol oo horlana la qorayo waxaa igu maqalaa wadaad reer xamara gabil cadaasa yaa loodii awaagii hore guryaha lagu xidhan jiray kuwa qaladi ku dhacday yaa yimi oo saciibay markii hore maaleen islaantii baati warnimanku saciibay bay maalayaan anaa jab la maagan buu yidhi ila sug jab anaa la maagan war saciib furte anaa jab la maagan ikaadi war hooy wallaahi aanan aaminaynin Somaliland iyo Isaaq haddayan Puntlandta maanta rabta dhulka iyaga inay garowe khasab magaalada madaxdooda yidhaahaan 30 kilometer baan xuduudka Somaliland soo gelaynaa war haddaydan taa wax nagala qaban hadda waa kuwa annaka nagu riyaalihiyalay war kuwa hadna lahaydeen meeshaas ay u socdaan war marmarka qaar kood waxaan sii warar maydan afba ku wada hadlayeen qoliyahan warada riyaalow hab inako miir qabna war waxaa inaga dhaxeeyaynu wada leenahay waa aaminsanahay inaynu wada abuurano madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo professor Cali Khaliif Galeyn Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar walillahi alhamd halkan waxa fadhiya halkan fadhiya muxuu ahaay waa Cali Khaliif Galeyn anigu waxaan ogahay oo xaqiiqa inuu yahay Soomaaliland dhaba inuu yahay waxa uu daliila waxa weeyaan dawladdii 1993 boorama lagu soo muxuu ahaay sameeyay waa tan maanta aynu maalayne wuxuu ahaa muxuu ahaay ragii muxuu ahaay ugu adka ee dawladda muxuu ahaay soo sameeyay ayuu ka mid ahaa